qaar kamid ah siyaasiyiinta wax garadka iyo odayaasha deegaanka ELDAAS ee ismaamulka Wajeer ayaa sheegay musharaxa xildhibaan 2017 u taagan deegaankaasi waa doorashada fooda ay nagu soo haysay la filayay inay ka dhacdo dalkan Kenya. بسم الله الرحمن الرحيم شنت مقع ومشان كقرنات مقع بخشده كجيرو هرديك سو بحي وننك اللي يرى أحمد بوراي عرالي بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله مقع عيدو أحمد بوراي عرالي مشرح وردايا حلبان مدى ألداس سنة 2017 سيداد مانت حرف الله دكو عرقتين رير ألداس isbeddel doon ay ku dhaqaaqeen wax soo ogtihiin in yaani dhibaatooyin badan fara badan ay dadka halka soo mareen dad awgood waxa la gartay in isbeddel la keen xagga siyaasadda aniga waxaan ahay nin nimanka taagnaa kamid ah waxaan ahay shan marka waxa dhacday in yaani culimada odayaasha siyaasinta ay soo imaadeen way dhahan waa ilaan ruuxo la soo baxna sidii lagu ogaan jiray qoomidaha kala odayaasha soo saari jireen laakiin tan waxay ugu downeed in yacni musharaxiinta naftinkooda ay isku imaadeen way ku tashadeen intay ruuxo soo saaraan alxamdulilaah arrintii waxaa lagu tashtay inaan aniga ahaada musharaxa lagu heshiiye oo u tartami doona jagadaas.